Talada ay ku midoobeen ururka ardayda jaamacadaha Soomaaliland ayaa shahaado sharaf gudoonsiiyay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Chama iyo agaasimaha guud ee Soomaaliland Central Ahmed Hassan Arwo. Haddaba mas'uuliyiinta ururka ay jaamacaduhu ku midoobeen oo ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen: Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ururka jaamacadaha Soomaaliland ee GOCAS oo qiimeyn joogta oo ay sameeyaan. Waxay goosteen inay abaalmariyaan gudoomiyaha iyo agaasimaha banka dhexe ee Soomaaliland oo muddo yar joogay, shaqooyin runtii aada u waaweynna qabtay. Waxyaabaha nagu muhiimsanaa markaan research-ka ku jirnay aanu soconnay waxay waxyaabahaas muhiimadda bulshadooda gaarsiiyeen ayaaba ka mid ahaa: kow, horta sixirkii suuqa sarifka lacagaha. Maanta gabadha joogta xaafadeeda iyo ninka jooga suuqa iyo ninka jooga gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan wuxuu si hawlyariya ula socdaa sixirka suuqa sarifka lacagaha lagu jaray. Ayaanu u siinaynaa abaalmarintan iyo appreciation certificate-kan si ay ugu sii dhiiradaan madaxda kale, bulshaduna ay u aragto waxyaabaha muuqda ay qabteen. Maadaama annagu aan nahay academic students-kii, waa inaanu horkacnaa bulshadeeda, tusnaa wax walba in institution wala oo qaranka leeyahay waxyaabuhu qabtay. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta shahaada sharafta la gudoonsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey, isla markaana ka sheekeeyey waxqabadkii kala duwanaa ee ay qabteen muddadii ay xilalka hayeen. Dowladda jaamacadaha Soomaaliland oo gartay iskuna suxul qaamay inay madaxda dowladda iyo hay-adaha qofkay silahdaan waxbuu qabtay inay u abaalgudaan oo ay shahaado siiyaan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana tallaabo fiican oo xagga hore loo qaaday. Lagu qeybiyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu waddanka u taray waa mid aanu kulle sharaf weyn bay noo tahay. Halkanu doonaynayna ma dhowa garanaysaa xoogaa waxaad moodaa dhalinyadu inay nuguladay degtay, laakiin insha allah dariiqanu marayno ayay sii arkeen. Dariiq weyn baanu haynaa, intaa in ka weyn in shilinkeenu qiimihiisa kor u kaco oo jeebka lagu rido oo dadku ay qaadan karaan baa noo qorshaysan anaga iyo gudoomiyahaba. Waxaana noo sharafa inta labadii horeysaynu qaadnay sidaanu lagu mahadnaqo waa dhiirigelin oo ah halka hadda inaanu ka sii wadno aad iyo aad. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.